kulankan casho sharaf ah ee wasiirka wasaaradda warfaafin qaar ka mid ah baxda qorayaasha Soomaaliland oo isugu jira xubno rag iyo dumarba ka kooban, kuwaasi oo qoray bugaag kala duwan, halka qaarna ay qoraallo amaba bugaag dhaxal reeb ah ka sameeyeen haldowrkii jamhuuriyadda Soomaaliland ee dhinacyada dhaqanka iyo suugaanta, ayaa lagu qabtay hoteel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn ka hadlay goobtaasi qoraabobe Yuusuf Ducaali oo xusay in quruun loogu magacdaro baaxda qalinleyda. Markii aan soo socday ka fikirayo talo maxay isugu yeedhaa maansiriintiina markay isu timaadaan oo qolo iyo bah iyo beel iyo waa ereyo saroobay weeye. Dabeedna waxaan soo xasuustay Xuseen Jaahan Rooble Xaaji Gujis oo markii Cabdilaahi Qarshe dhintay maase baroordiiq u tiriyey ku yidhi, hadda qof iyo ma ahayn qolo waxaad ku sheegtay annagoo quruunu qormadu fadhii jiray qarshe nagu banneeyey buu. Marka ereygaasan soo qaadanaya quruunta oo annagoo quruunta qalin maalka ah gaar ahaan Soomaaliland guud ahaan dadka Soomaalida ah, waxaanu halkan martiqaadkan ugu samaynay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax guri barwaaqo. Martiqaadkan oo aanan odhanay waa soo dhoweyn, aan odhanayo waa dhiirigelin. Aanu ku dhiirigelinayno, aanu ku muujinayno kalsoonida aanu ku qabno iyo sida aanu diyaarka ugu nahay, maadaama uu quruuntan ka tirsan yahay, inaanu garab galo oo aanu la qabanno hawsha loo xil saaray wixii nagaga soo beegma iyo tii kale oo bulshada u hayay waxbarasho ahayd, cilmi baaris ahayd, faafin iyo qoraal ahayd labadaba. Siyaasaanu Cabdiraxmaan ugu garab taaganahay, ugu mahadnaqaynaa intiina ka soo qayb gashanay. Marwe ku hadlaysay afka haweenka qalinleyda iyo Yuusuf Shaacir oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay sii wadayaan kaalinta ay bulshada u hayaan. Fadhigeenan caawa horta dee sababta laisugu yimi la sheeg, waxaan anigoo codka bilista ku hadlaya aan ku biirin lahaa waxay noqon in aan horta Cabdiraxmaan oo horta congratulations aan ku idhaahdo oo mabruuk ku idhaahdo booska lagu magacaabay ee wasiirnimada ah. Kartideedii waad leedahay, insha allah bidmi ilaahi kariim in ilaahay kuu fududeeyo hawshaas ood si hufan oo cadaalad leh aad u fulin doontid ayaan rajaynayaa. Ilaahayna aan kaaga baryaya inuu kugu fududeeyo. Kulankani waa dhiirigelin, bala waabaanu yar habsaanay oo waa la odhan karaa, laakiin waa un caawin baan sunnimiyo la qadaray. Cabdiraxmaan oo ka mid ah boobe wuxuu dhi quruune de bah baa ka horreyn jirtay, bahdaydaa la horreyn jiray berigii hore. Wax loogu yeedhaba kollayba qalin maalka ama dadka qoraaga ah iyo cilmi baarista iyo taariikhaha ku suntan oo loo magacaabay xilka wasiirka warfaafinta oo kollayba iyana xil kale culus iyo hawshii oo sii ballaaratay uun ah ayaanu caawa halkan isugu nimi wixii talooyina iyo ducaba talooyinka u qoramaha waana u ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo, waa xil ballaaran. De wixii kale karaanka iyaga ana awalba de waxaan u wadnay si de hore Ilaahay baanu hawsha hore u wadnay, imikana haddii aanu helayba jaanis de waa sii kordhinaynaa wixii aan ummadda u qaban karo ee dhaxala ee taariikha ee qoraala ee sugaana ee afa ee dhaqana halka iyaga iyo meel ka sii wacan ayaan insha allah kaga jiraa. Ujeeddada de halkan iskugu yimi waa la wada sheegay. Waxaanu halkan isugu nimid dhammaantayo inaanu u hambalyeyno islamarkaana u ducayno ustaadkeennii iyo macalinkeennii Cabdiraxmaan guri barwaaqo oo loo magacaabay wasiirka warfaafinta. Anigu shaqsi ahaan waxaan isleeyahay waa wasiirka aan isleeyahay booskii loogu talagalay waxa weeye ku habboonaa ayaa loo magacaabay. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax guri barwaaqo ayaa aad ugu mahadnaqay soo dhaweynta iyo ducada ay la garab istaageen. Waxaanu xusay in aqoonta ay isku garabsan doonaan bahdii waxbarashada iyo qalinleydiba. Cabdiraxmaan baa sheegay inuu quruun baynu nahay, runtu quruun taasoo baynu nahay, taasi waa taas wey. Erega beel waa laynagu horreeyo malaa cid baa iska lahayde, erega ku qurux badan waa quruun wey, maadaama aynu beelihii oo dhan ka wada koobanna. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaana sharafay runtii inaan macaawa la fadhiyo bahdii qalinleyda ee aana la fadhiyin bahdii beeshayada. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa in uu saxalkii inaga baxay haddana ay tahay in aqoon la isku garabsado oo hadda bahdu ay nagato bah aqoon ku bahowda
يعني نقول سيدي لو يغني به كوب هودا يعني كي عذرك قبي رنتي أدي أبان يكو مهنغيا سيدي ونحسينا يسو دويسين إلى هاي دو أدينا هاي أقبلو أنا أقول لهم كنت ذالي دونا رنتي إن أنت تالي ساري إن أنا كسي بديو تي هورنا أنا كتيجين سيدي أهانيسو وحبرشا عطيتها هي قراءة عطيتها بان كنت ذالي دونا وهي كران كيغانا أنا ندلكي وحبكا حكرا دونين والسلام عليكم.